golaha baarlamaanka Garissa ayaa maanta aqalka ku casuumay culimada diinka magaalada Garissa martiqaadka ayaa waxaa fidiyay mudanayaasha golaha ayaa fayeenka mudane Cabdi Ciidle kadib codsi ka yimid culimada iyadoo la raacayo ololaha socda ee lagu dabargoynayo muqaadaraadka iyo dhaqan xumada magaalada gudoomiyaha golaha baarlamaanka Garissa iyo mudanayaasha ayaa carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in madaxda iyo culimada iskaashadaan oo laga hortago wax walba oo bulshada wax u dhimayo waxaan maleynayaa taa geedi socod oo ku bilaaban doono xariirka joogtada ah sustainable collaboration between the two stakeholders here inika oo culimadi ah walaalaheena ah abayaashayna oon idin baahanahay si kastaba inaad noo sheegtaan waxa kheyrka ah meesha assembliga waxmalayna waa meesha dadweynaha uu keenan karo petitionkiisa codsiga maanta waxaad man dhib aad ka dareentaan dowladda noqotaa iyo banaanka noqotaa meesha la keenaya waa halkan soo horta waxaad ogaataan inay idin furan tahay waxa la yihahdo public petition halkan baa keen kartaan wixii aadood aad qabtaan iyo wixii fikradaad aad qabtaan waxaa liiga codsaday oona anigana horaan ku talagalay maanta ka bilaabato inaan jadwal samaysan doono oo noqon doono every afar bilood kadib saddex bilood kadib inaan maalin aan soonayn sidii maanta kale maanta amshoo la soomanyadooda hataa culimmada xanaanay waxaa ugu talagalay waxaa leed maanta way sooman yihiin culimmadii soo wax baraynahay inaan wada fadhiisano salaadii ilaa iyo inta aan ka dhamaynin amureyna annaga oo wadano agenda way idiin furan tahay waana hogelinaynaa aniga iyo isticmaal aniga iyo wada shaqeyn mudanayaasha iyo laamaha kale oo arrinta maaratay fulinta horta dadka la leeyahay muqaadarooyidka sidii qaadka hanuucase waxaan ku arkay mandera miya dadka horta in la sameeyo mapping dadka qaadkaga yaawey maxaa ku kalifay ma dhaqaalaha ka soo galaa haddii waxba kala haysanin maxaa lagu kordhin karaa maxaa dadka oga maarmi karaan you must do mapping maamulka qaad gadaan waa stakeholders waa in loo tagaa first of all iska burburi ma ahan so aqshada markaas horta wixii sii noqonayaa muqa wuxuu sii noqonayaaba maarad kutrabaan buu sii noqonayaa wubas markaas dadka si jeclaanayaan buu xiisaba dhaceysaabo soo ani waxaa maynahay we need to strategically engage these things meel baa arkaya mandheer arkaya geel loo gada geel maamulki geel baa loo gadaba countiga baa geel gadabo waabay ka maarmeen qaadkii halka nafki geelki waxay keenayaan hadday sanad qaad gadana kama helayso soo waxaa maleynahay gabanaaga dowladda sare noqota waa in la wada fadhiistaa oo arrintan loo wajahaa si maaragtay ay ku howlgeli karto arrimahan muqaadaraadka khaasatan weli maqooqaaga sidaad ogsoon tihiin meelo badan oo countiyo fara badan ay coast waa dee maxaa lahaa qaybaha xeebta ka mid tahay in ay baangareeyeen ay diideen inay ay mamnuuceen annagana sidii oo kale biilkan asaga horta waa oo aniga aan wado waa biil xakameynayo maqooqaaga arrinta maqooqaaga iyo muqaadaraadka oo dhan maxaa u malayni biilka bi saddexaad baan keennay laakiin biil markii la keeno in la maro qaynuun fara badan waa in la suubiyo maxaa lahaa pre-publication waa in scrutiny la suubiyo ka danba haddana la soo publish gareeyo waqti waa jiraa wax ma aha maanta intee lagu soo kaco berigo wax la suubin kara ma ahan waa wax waqti ku socdo sharci walba oo kenya laga hayaajiyana waa wax saa u soo maro annaga maxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda ku nool Garissa county annaga nafteenna inaan diyaar u nahay in aan culimmada iyo dadkeenna aan badbaadino dhalinyaradeenna aan badbaadino arrintan maqooqaaga maxaa u malayna sida la sheegay waa arrin aada u xun dhalinyaradeenna hadda maxay ka dhigtaa mashaqaysayaal inay shaqaysanin oo ay tukaamaha lagu gado tukaanka raashinka lagu gada ayaa maqooqaayaha lagu gada midda iyada maxaa u malayna mid annaga haddaan nahay madaxda Garissa county laga soo doortaan ogolaanayna maaha arrinta muqaadiraadda meel walba ay ka dhacaysaa ee qaadka salaad waa lagu quraacdaa siduu mahad uu sheegay woodyaasha marka usii guda gasho waa la yaabay wixi jiro dhib waa jira teedii kale maxaan rabaa in man raaciyo anaka daanahno assembligi waana la soo doortay dadkii baa matalna magaalada Garissa waxa ka dhacayana waa aragtiin marka waxaa bishaare ah in arrimahan aan bilownaysan MCS
with the speaker and the clerk garab naga siinayaan biilkii maqooqaagana already assembly uu yaalo waxaana hor socdaa oo arinta soo joodiyay oo ku mahadsan walaalkeen Cabdiraxmaan Cali oo ku magdheer Mushima Boor from Sankuri ee Mushima aad ay u mahadsan tahay hortaan ay arintan dareentay biilkiina waa diyaar assembly ga halkeen waxa qarash iyo facilitation ne waxa mas'uul ka labada nin ilaa kasoo waxa hada qarash anaga gaar ahaan naga baxay ma jiro kaana insha Allah waa bishaaro mar dhaw ayuu dhaqan gali sharciyan sharciiga baarlamaanka aad dejinaysaa ma noqon karo sharci burin hayo sharci wadanka ka jiro sharci burin hayo sharci wadanka ka jiro sharci wadanka jira waxa la hay qaad waxa waayay sida qudarta laga soo qaaday laakiin regulations ay jiraan 2021 regulation kale mari shacab salaam ku soo diray muxuu aha shiidi hada whatsapp ka ku soo gali labadooda ni soo gali sharciiga asaga ee leeyihiin ba hata ay u xalaltay ba anaga nagu filan inaan ka joojino gaar soo dhab aan ka joojino maxay yele number 1 wuxuu dhigaya qofka qaad ka ganacsan hayo looma ogolo ila leasing county ee bixiso number 1 county ee bixiso anshurti ya u xilsaaran county oo xilsaaran meesha lagu gadaayo maxuu xilsaaran county oo xilsaaran intaas oo qodob oo maxay jirta horta lagu ciribtiri karo maxaa hada jira oo speaker ku sheegi nin MP ba hada bilaabay inuu arintii sharci hor inuu maartay wax badan laga bedelo baarlamaanka uu yeelaa in aanagana MP yashana mathala hayaan inaan is abaabulno MP yasha Soomaaliyeed ee dadka muslimiinta ku dinaan abaabulno sharci horta la soo tirtireen waa noo fiican laakiin gaaris ahaan tilaabooyin fudud oo aan qaadi karnaa jirta aniga hada meesha laga soo doorto dadka baadiyaha hata waaridki hada xeer muxuu gaaray wiilki markuu u dirsanay xoolo uu raacsanahay inuu maarta qaad horta u gado maalinta qaad loo gadi waayay hata xoolo uu ka soo haray uu ma raacay xaalad adag baa lagu jiraa xaalad xaalad sahlan ma aha dhanka kale hoggaanka culimada Sheikh Hussein Burale iyo culimada caanka ee har iyo habeen wada ololaha ka dhanka xumaanta iyo mukhaadaraadka in la dabar gooyo ayaa soo dhaweeyeen dadaalka mudanayaasha waxayna isla qaateen wada shaqeynta iyo in khayrka bulshada loo horseedo waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ay isku imaadeen assembly Garissa County iyo culimadii Garissa County oo laga wada hadlay waxyaalaha umada dhibahayay oo maartay ay kamid aha ay kamid yihiin daroogada noocyada oo idil waxa maartay ay aad faraxa maartay aanu faraxsanahay in ay isla tilaab qaadeen oo la isku afgartay in arimaha ayaga meel looga soo wada jeedsado oo umada wixii dhibahaya laga qabto waxa kale oo maartay ku faraxsanahay in assembly-ga uu maartay ay u nohor kaco oo maartay uu noo qabto shir kale oo la isugu iimaanayo qaybta naga maqan ee executive-ka iyo culimada iyo muxuu ahaayay assembly-ga way isugu iimaanayaan si hawsha ayada ee go'aan looga gaaro maartay wax ku ool ah hawshaas aan ku faraxsanahay oo maartay aad u soo dhaweynayna wa barakallahu fiikum aad waxaan ugu mahadnaqayna speaker-ka iyo maartay mudanayaasha assembly-ga oo hawsha ayaga si fiican noola qaatay hadafku wuxuu ahaa in si wada jir ah u wada shaqeeyaan mas'uuliyiinta xagga suldada haysa oo dawladda iyo assembly-ga iyo agastiga iyo dawladda iyo culimada iyaguna dhinacyada kale mas'uuliyadda diinta iyo ummada hagisteedii haya marka qodobada la sheegay yaan ku heshiinay insha Allah ta'ala wixii inta ka dambeeyana si wada jir waxaan u sii ambiqaadi doonaa fadhiyo fara badan oo maslaxada iyo danta guud ee bulshada laga hadlayo dhinac walba noqoto in la soo iman doono insha Allah ta'ala waxaan aad uga mahadcelinaynaa assembly-ga oo orkacayo maxaan ku dhahaa speaker iyo majority leader-ka iyo rag kale ee la socda guud ahaan runtii sida quruxda badan ee noo qaabileen arintan aanu wada qaadanay anaga wada jira waxaan inta ka dambeeyna waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala dad labada dhinac mas'uuliyadii suldada iyo mas'uuliyadii diinta isku xidhan oo ummadooda dantooda ka wada shaqeysan aan noqono aad baanan runtii igood idinku mahadcelinaynaa waxaa jira farqi u dhexeeya assembly-ga iyo executive-ka assembly-ga sida runtii maanta dad ku tirhaa speaker-ka waxa qor mis aan banaanka istaagna mis aan mudaharaadna mis kan aan sameyno waxa weeyaan badaas asaga kuma jiro iyo ma garanaysa fulitaanka markan waa dhinac meesha kale naga jira marka maxayna tusaysa inay shaqo noo taalo sidii aan kula kulmi laheen aan ku qancin laheen governor-ga iyo dawladdiisa maybe waxaan ka cusaneynaa speaker-ga iyo assembly-ga wixii ma aragtay garab noo noqon kara arintii ida anagu isla wada socolno
أنا كان وانس أرجعني فكرة دم وانس لو بدنا حضر إنا نلقى بتيم مرمنا مركا مركا وحأم لينا يا مشاس عن عن كأبارنا حق فلتان كمركا نقط وحأم لينا إم سي جين خير الله سي أيه رنتا نو أدي أدي نو نو مركا وحأم لينا قضبي أنك فايدين سنكرنا أيه جرتا مقالا ندتك والوالا ندتك هذه كدي وحي وتنقاط نين وعلان أو مقال رح صعده واحد جانتي سكو أرك واقات كم أركي ستين دي سي يعم بق ما حد أكتها مركا إنه قاد وعلي إنه قاد وعلي ما دكتور تين مسؤولية دي لبان كلامنا علماء القيب تهدي وإلهي جين كعب سر دضو وطع علماء الدور كود وين هيا every Friday someone علماء topic specific topic بكهلان concerning the community ومد مارتم ومد قابل سن يكهلان فريق لي كستواد وقت كنت كنت المساجد سدح لا بقول بس سدح بقول أخذ بدات أمد بالtopic ومد سامي سي كهلان لكن وحام هش كم قن نينك إلهي كعب سلي يري كعب سو كني إلهي أن كعب سونين بنا speak سافتاد وباني